waxaa jiray in jabhadahaasi ay sidoo sidoo ay beegsan jireen ciidamada makalkayaga iyo kuwa leeyo booliska iyagu markaasi maxaan ku dhahay dagaalka ku soo qaaday laakiin dadka shacabka jabhadii ka dagaalama jiray deegaanka Soomaalida ayaan sheegayay ma aysan jirin dad shacab ah oo la beegsan jiray intaasii waxaan rabaa inaan ka soo hadii aan ka gudubno qodobkaasi waxaa jira in magaalada Jigjiga laga dareemayo durbaba baasaboorkii Soomaaliga ahaa oo la tilmaamay deegaanadu inuu musuq xoogan u xareeyay marka eedsadu arkaa baasaboorka la tilmaamay in musuq xoogan u xareeyay oo waliba kii degdeg ah loo raray dhanka ayaa dhig sabab faragoda hal mar baan dhankaas kaaga noqonaya baasaboorku ma baasaboor Soomaali waa baasaboor Itoobiya baasaboorka la joojiyay arrin degdeg ah qeyb emergency la joojiyay waa baasaboorka Itoobiya arrintaas dowladda Itoobiya waxay sheegtay inuu musuqmaas weyn ka jiro guud ahaanba dowlad deegaanada oo jiraan rag ka macaashaya baasaboorada degdeg ah oo sida dadka xanuunsan dadka waxbarashada u socda guud ahaanba loo sameeyay oo lacag lagaga cunay jiray dadkaasi arrintaasi dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aad uga jirtaa deegaanka Soomaalida musuqi ugu weyna ayaa degayo dhanka baasaboorka dadka baasaboorka loo jaray waa dadka koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ka yimaada waxaad arkaysaa dadkii deegaanka u dhashay oo laba maalin iyo saddex maalin ama usbuucba leen ugu jira oo ku dhahay usbuuc koor baan meeshan imid iyo dad aan la garanin oo gaariyo qufil lagu keenayo oo lacag laga qaadanayo dadka deegaanka lacag ma bixiyaan shil lacag ma bixiyaan wixii sharciga dalka uu gol yahay mooyeen tabashin dowladda masiyaan ninku leenku iska soo galaya gurigoodu ka soo tagaya soo waraaqihiisii dhalashooyinkiisi iska wata halkaas iska usbuuc u taaganaanaya dad gaariyo qufula lagu keeno oo laga qaatay $10,000 oo arrin degdeg ah loo sameeyay oo la garanayn ayaa baasaboorada loo gooyaa oo deegaanka Soomaalida ka jirtay 4 sano ee la soo dhaafay ilaa waqtigii Cabdiile xilka wareejiyay waqtigii Cabdiile way jirtay dad yar yar oo loo sameen jiray siyaasiyiin Soomaaliya ka yimid oo kala baasaboor loo gooyin jiray oo laakiin ay wax ka dawladda ka soo gali jireen oo maamulka dawladda caga madaxtooyada kale soo mar jireen dad oday dhaqameed oo kale oo gobolada Soomaaliya ka soo jeeda iyo siyaasiyiin Itoobiya ay dana siyaasadeed kale ee baasaboor loo gooyin jiray way jireen laakiin hadda dad dhalinyaro dumar nooc kasta oo Soomaaliya noocyada kala duwan ka yimid ayaa saa u soo qulqulay $10,000 siyaasiga la siinaya gaari qufur ku soo qaada dhalalag halkaas laanta socdaalka lagana dowlad deegaanka halkaas loo wanaamay dadka deegaanka halkaas ay ku jireen marka dowladda Itoobiya arrintaas ay waydii ugu dambeysay dhan dabagal weyn ku waday waxaana la ogaaday inuu baasaboorku uu umada badan gacanta u galay marka arrintaas ayaa loo joojiyay qaybta emergency-ga laakiin wali baasaboorku wuu socdaa hawshaasi waxaan leenahay waa hawl fiican ayo dadka emergency-gana ay caqabadaha halkaas ku leey kala kulmi doonaan laakiin in baasaboorka la xayo oo dad aan la garan uu gacanta u galay waxaad ogeyd dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer in xoog argagixiso la dilay jabashada laga soo bixiyay baasaboorka Itoobiya ayowad dhalashooyin lagu sameeyay gobolada guda iyo qorxaya dhalashooyin ay ku qoran tahay oo baasha mustabaqada baasaboorka lagu goosan jiray ayaa wataa adeweyd marka baasaboorka Itoobiya total faraha ka baxay waana maamulka xag jirka deegaanka ku habsaday aad iyo aad baad u baahsan tahay dawadayaal qaybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay waxay tilmaamayaan in qowmiyadda amxaarada ay soo bandhigeen in 800 iyo 80 milyan oo bir oo lacagta Itoobiya inay ka warwiyeen buugii madamar ee la doonayay in qolo walba ay wax ay doonayaan ay ku dhistaan haddaba qowmiyadda amxaarada ayaa sheegtay in Iceland dhimatay qarnigii 17-aad ay taala ugu dhisi doonaan meesha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu amray in dargidii ciidamadii dargidii looga dhiso taalo duleedka magaalada Jigjiga waa karaamar dhe arrintan ayaa wax ka weydiinay shida arrintan si kugu muuqataa arrintan karaamar dhowrta waxaa moodaa inay tahay arrintan qorshe si weyn looga soo shaqeeyay dhaan haddana Soomaalidu ayna si weyn ugu baraarugsanayn inkastoo warbaahintu ay ka hadlayso haddana qorshahaasi Soomaalidu waxaa moodaa inay si weyn ugu istaagin shacabka dowladda Soomaalida waxaa looga baahnaa inay karkaarada jirsadaan mudaharaadaan dibadbaxaan karaamarda ay taalooyin ka dhistaan ay ayagu gacantooda macmal ay ku sameystaan gudahana dowladda Itoobiya ay dareento culayska uu leeyahay dadku waxayna rabeen inay lagu qasbi karin dadku waxaad moodaa inay arrintan dhaayarsadeen arrintan waa qorshe si weyn looga soo shaqeeyay Addis Ababa lagu soo saxay Mustafa Maxamed Cumar ayaana qandaraaskaasi soo qaatay waana mid fulaya Abiy Axmed mar kale ayuu ku dhiirigeliyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maadaama ay maamuladii dowlad deegaanada oranaya ay wadawakiil shirka ay ku qabteen Addis Ababa ay lacagta aadka u tira badan ay ku riyaadeen maktabad caalami ah lagu dhisay dadka hormada ka faa axmaradu habeenkii xalayd ayay soo bandhigeen ayana lacag ay ku sheegeen 800 milyan lacag ayna ka ururiyeen lagaday burkaasi la biciyay lacagtaana ina lagu dhistoona habar
سنة كورن متي إن يعني تعالى الله وده سيدون والله وحش سيدون حسي شد الدين سمعنا أيه وحلو على ذين يا إن إذا ما درجي دتك حسوقي إن أيه أنا ما مصل وسمية أنا تنسون مرنا مع قولا سمعنا أنا أنت أنا سرتجلي إني ملنا تك سمعنا وأنا استعان وأنا حق عسنا وأنا جيل مربي إن رشة أنت marka dadkan wax ka khaldan lama garanay geedahan hoos bay u soo aan oo umada almalis inuu dabar geeriyo ama dalkoodii deegaanka la qabsay dad iska raaka arimaynayo iyaga arma taana hore sanay imada ee Soomaaliland ay soo duuleen day hadda go'doon baan la gariyay maanta dagaalka u dambeeyay oo loo kala baxay yaa meesha ma taana ka dhacayo jamaahirta ee tasiinay ilaa hadda guulo waaweyn oo la taaban karo isoo hooyay inta dagaalka u bilowday saaka ilaa hadda aadiyadi baduma hasantii dawdiyal waxaan soo socdaa qodobaxiisa badan oo ay ka mid yihiin baydhabo oo dagaal uu ka socdo oo lagu dilay 14 dagaalamayaasha kooxda al-shabaab iyo waliba madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo gaari doona magaalada muqdisho iyo waliba dalka Soomaaliya ee raahde balse markii hore aan ku horeyno madaxweynaha tan talada haya waa xasan sheekh maxamuud ayaa safar dhulka ku gaari doona gobolada dhexe deegaanka far badan waa uu mari doona xilli uu ku amray ciidamada inay si degdeg ah u qabtaan magaalada Eelbuur oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab hadaba arrintan ayaa wax ka weydiinay gooni oo inta badan ka faalooda koonfurta Soomaali gooni ee bal arrintan madaxweynaha uu dhulka ku marayo sidee isugu aaminay inuu wadada dhulka uu maro horta aan dhul far badan oo shabaab ku yeesan jirin ayaa la xoreeyay taas ayaa ku dhiirigelisay madaxweynaha Soomaaliya inuu dhulka maro hadda kor rag ay ka mid yihiin Xildhibaan Jacfar iyo rag kale ayaa dhulka maray ayaa ku soo baxay Muqdisho gaareeyna maxalada deegaanka Maxaas marka hadda waxa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa laga yaabaa inuu mar dhow ku tago magaalada Dhuusamareed safar dhulka ah asagoo u kordhgalaya xaaladii iyo shabaabka dhulka laga xoreeyay marka arrintaas way soo dhowday waxaana ka hadlay madaxweyne ku xigeenka nimanka ilaa Galmudug oo sheegay in madaxweynaha uu ku imaan doono safar dhulka kadibna uu soo gaari doono magaalada Dhuusamareed waxay kaloo sheegay in madaxweynaha uu amray in la qabto magaalada Eelbuur weliba si degdeg ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafay kusii dhawaanayeen marka haddii madaxweynaha uu dhulka safar dhulka uu ku tago 17 sano kadib waa markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliyeed intuu Muqdisho ka baxo Dhuusamareedna uu ku tago marka arrintaas waxay noqon doontaa dhowrjab ayay shabaab ku noqon doontaa ayagoo madaxweynaha waxba gaarsiinin hadduu Muqdisho ka tago Dhuusamareedna uu tago maxaa la dhihi karaa shabaabku way jabeen wayna burbureen daraad waxaa la sheegayaa kuwa waaweyn kasoo tilaabay inay deegaanka baladweyne ku dhow ay weerareen kadibna dib loo jabiyey marka waxaa la sameyn doonaa meel baaris aad u weyn jidka laga sameynaa weliba ciidamada ayaa lagu diyaarin doonaa dhulkaas aad u difaacan madaxweynahana si nabad ah u gaaro magaalada Dhuusamareed asagoona amarka ugu dambeeya degdeg siiya ciidamada in maalmaha soo socda magaalada Eelbuur gacanta lagu dhigo fargo waxaa bilaabanaya sida la sheegayo phase 2 oo aad dagaalka qaybtiisii labaad marka abaabulkaas uma socdaa mise waa un arko oo uli arko ma laga sheegayaa abaabulkaas waa socdaa oo haddaba bay dhabo dagaal ayaa ka dhacay shabeelaha dhexe dagaal ayaa ka dhacay halkaas oo idin weliba xadka maxayr galguduud iyo shabeelaha dhexe dugtigeeda dagaal aad u culus oo ciidamada dowladda deegaanka far badan ku qabsadeen ayaa jiray shalay iyo daraad oo idin shabaab far badan ayaa lagu diray dhulkaasi ilaa ay dhowr deegaan oo ay qabsadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka marka dagaalku waa bilowday sababaha hadda madaxweynaha Dhuusamareed u tagayna waa in dagaalka la dardar geliyo meelo fara badanna aag fara badanna laga furo dhankan iyo bay dhabana koonfur galbeed inay ka bilowdo Jubbaland dhankeeda kasoo wado dhankan Hirshabeelle iyo Galmudugna ayaga dhankooda iska kaashadaan oo Eelbuur dhulkaas la soo xoreeyo waad mahadsan hadii aan kursi socono waxaa la tilmaamayaa in duleedka baydhabo uu ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka ee koonfur galbeed Soomaaliya haddaba dagaalkaasi qaabku u dhacay dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u qaraar waxaana qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada koonfur galbeed kuwaasoo niman shabaab oo kusoo dhawaaday meel lagu magacaabo Makuuda halkaasoo ah meesha 7 kilomitir u jirto magaalada Baydhabo ayaa weerar qac ay ku siiyeen waxayna ka dileen 14 xubnood oo shabaab ah mididkoodana way soo bandhigeen marka waa howlgal aad u qorshaysan ay sameeyeen ciidamada ayagoo la sheegay in 7 kilomitir kaliya ciidamadan ay magaalada Baydhabo soo jirsadeen